sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka gado weerar ismiidaamin ah ayay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ku qaadeen guriga martida ee degmada baardheere oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka gado oo degmadaasi ku sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka soomaaliya qaraxa oo ahaa mid jugtiisu aada u culustahay lagana maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay baar dheere ayaa la soo warinayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dadka la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeenna waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka gado axmed buulle gareed iyo abaanduulaha qeybta afartan iyo saddexaad ee ciidamada xoogga dalka iyo dad kale oo isugu jira shacab iyo askar qaraxa kadib ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya oo goobta gaaray ayaa hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka dhammaan xaafadaha magaalada baardheere iyagoo halkaasina baaritaano kala duwan ka wada gobolka gado oo uu saameyn dhinacyo badan leh ku yeeshay khilaafka u dhexeeya jubbaland iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa amni ahaan xasiloonaaha se yeeshee isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay bishii mey labada kun labaatan iyo labo kadib gobolkaasi waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah waxaana weeraro qorsheysan oo gobolkaasi ka dhacay lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiro taliyihii nabad sugida gobolka gado bakaal kooke al-shabaab ayaana inta badan sheegta mas-uuliyada qaraxyada gobolka كاسي محمد عبد الله بحناني سي بي اي مقدش. <applause> كسو أصحاب تسي بي اي تي في سياد اوحر ناتد اركتدا دان النقل وذاك قيب تفعل ذا بهد واو واسبول كيسو في عيسا حيب واتكيش يا ما شاء الله سيح معاك كشو بصي واحا كشو مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتاه شام بات كشو بان كرتاه شانية بات كشو بان كرتاه لابات طوان بات كشو بان